maalmahan kulli waa maqasho oo malaynaya in diyaarada ay kenya leedahay ay duqeynayeen gobolka gedo ee xataa anteenooyinkii hormuud ay lahayd ay duqeymay u geysteen. Ani waxaan leeyahay dalka waa lagu soo duulay, kenya ku soo duushay, waxaan rabnaa in layska difaaco. Maanta ma joogto mucaarad iyo maxaafid, waa lagu soo duulay. Waxaan rabnaa xataa baarlamaanku hadda fasax jira in guddoonka baarlamaanka ama guddoomiyaha uu u yeero arrintan uu ka soo saaro qaraar oo ku saabsan in maxaa lahay arrintan hadda dagaal ka socdo AMISOMna laga saaro maxaa lahay kenya. Waa nagu soo duushay, nabad ilaalin maba joogi kartaba. Marka waxa waaye hawshii la rabay ma qabanin, waxa waaye waa arkaysay siduu sheegaya Zakariyo dabaabade iyo taangiyaala soo galay meesha. Markaan waddankaas waa lagu soo duulay, maalmahanna waxaa qaylinayay shacabkii deganaa Mandheere oo kenyatiga ahaa oo soomaalida u dhashay ayaa waxay baaq u direen maxaa lahay Uhuru Kenyatta asagaa wata dagaalka, ayagaaba noo cadeeyay inuu asaga dagaalka wato. Waa ka warqabtaa waddada ay soo mareen ciidanka meesha laga keenay dagaalamaay, cid walba kama qarsana. Markaan waxaan leenahay mucaarad iyo maxaafid maanta ma taagno, waddanka waa lagu soo duulay, dabaabadaa dhacaayo, maalin la weyn duqeymaa la sameeyey, dad riida ku dhammaaday. Waxa samaynayna waa kenya. Kenya uma aqoonsanin maanta waxay laga bilowday AMISOM inay tahay. Baarlamaankana waxaan rabnaa inay fasaxa ka soo noqdaan oo arrintan qaraar ay ka sameeyaan sidii dalka loo difaaci lahaa. Marka ani waxaan leeyahay hadda faragelin toos ay soo siiyeen ciidamo oo kenyata ku jira dagaalka, gawaari gaashaaman ay wataan, ma aragna annaga ciidan Itoobiyaan lagu soo duulay, ma aragna. Laakiin waxay u joogaan AMISOM ahaan, ay u joogaan kuwan AMISOM ahaan uma jooga, waa kuwii baddeena hadda raba inay dhacaan. Nimanka hadda oo maxaa lahay maamulka Jubbaland, ninka mas-uulka ka ah Axmedow, waa ninka loo soo adeegsanayo in dhulka Soomaaliya la boobo waay. Marka maanta waxaa loo baahanyahay in la difaaco waddanka. Axmedowe maaha nin Soomaali maaha, waa nin maxaa lahay Soomaali jecel maaha, kenyatiga ma wadan lahayn. Maanta ma ku garaaci lahayn gobolku asaga xukumaya, madaafiic ma ku garaaci lahayn. Waa howl ciisa hadda beled caw, sababta kaliftina asagaa kalifay. Ani waxaan leeyahay ciidankan kenya iyo qolada la socotaba oo Jubbaland ah in lala dagaalamo dagaalkooda waa xaq, waana diiniyan waay. Waxa waa inaan la dagaalamno waddankii Soomaaliya haddii lagu soo xadgudbay wax ku yaal haba yaraatee male. Mucaarad iyo maxaafidna ma jirto meeshan, waxa waaye waddanka in la difaaco waay. Nimankan waxay rabaan waddankeena inay dhacaan, baddii ay dhaceen, haddana dhulkay rabaan inay ku darsadaan oo dhulkan Alto Jubbaland isku dhahay Baay Bakool Gel, hadday halkan yimaadaan ilaa Bu'aale dhulkan ay u socdaan. Waxa waa ku talagal waay, waa lagu soo duulay waddanka. Waa dareemaysaa ninka hadda garaacay anteenooyinkii hormuud dadka ganacsatada oo hantidooda baabi'inaya, ma u malaynaysaa inuu ku dhaafay? Markaan waxaan leeyahay dagaal xaq waaye, waxa waaye kenya Itoobiyana isku mid noomahanay.